magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafada Xidigta waxaa lagaga furay qaybta labaad ee hoteelka Shabeel Restaurant kaas oo qaybtiisa koobaad ay ku taalo suuqa Waheen ee magaalada Hargeysa munaasabada furitaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay Salaadiin wax garad ganacsato iyo marti sharaf kale ugu horeen waxaa halkaas ka hadlay Maxamed Cabdullaahi Shirdoon ahna mulkiilaha Shabeel Restaurant waxaana u faafahay adeegyada cunto ee ay macaamiisha u hayaan waxaana yiri furanaa waxa weeyaan baraashkii saddexaad Shabeel Hotel wuxuu ahaa 4.90 ayaan ku furnay kii koobaad rabas 2002 waxaanu kii labaad ka furnay duqun mawaaye meesha la yiraaho ee Hargeysa Waheen agtiisa maanta way bisha saddex tahay 12-aadna waxaanu furaynaa kii saddexaad labaad ee Hargeysa waxa weeyaan waxaanu ku soo dhaweynaynaa macaamiisha iyo dadkay maqlayaba inaan u furnay hudheel cunto iyo sharaab wanaagsan leh oo shaqaale jajaban dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wax garad Salaadiin iyo Cuqaal waxaana Ilaahay uga baryeen in mulkiilaha Shabeel Restaurant u barakeeyo ganacsigiisan cusub Shabeel Hudheel branch kale ku yaala suuqa hudheel imika cusub maaha waa hudheel hilibka geela iyo kaadhiga iyo wax kasta hudheel laga helo waa hudheel laga helayo marka waxaan dee mujtamaca u sheegayaa inuu Shabeel branch kanana ka furay kasoo horjeedka Jiciir oo uu wax walbana hayo waana gaarida hudheelada maga hudheel cunto walaasi weeyaan maguru hudheelka Shabeel waan u hambalyeynanaa hudheel aad iyo aad u fiican weeyaan hudheelaad iyo aad u fiican weeyaan hudheelka soo dhaweynana qashic ku jecaa warkana hudheelkan barakaysan waan soo dhaweynaynaa haddii aan nahay xaafadda Jamaaca Weyn maxaa yeelay jaar baanu la nahay haddaanu masaajidada nahay haddii aanu ganacsataad nahay waan jaar baanu la nahay aad baan ugu baahnay hudheelkan Shabeel waa soo dhaweynaynaa xaafadda Jamaaca Weyn hudheelkan in badan buu furnaa oo hudheel ahaan jiray se laakiin Shabeel waxbuu ku soo kordhiyay wuu qurxiyay wuu habeeyey markaasaa darteed ilaahay subxaana watacaala waxaanu u rajaynaynaa mid barakaysan ilaahay uga dhigo sheegay hudheel oran leh ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu kii najaxa noqdo ummadana maaragtay wax u tara anagu ku jaar baan lahayno ganacsiga suuqa dhexaanu ahayn markaa suuqa dhexo qaybtiisii koowaad ka furantay waxaan kana waxaanu leenahay dee kii najaxa noqo ka horrowu najaxa kana waxmaanu kaga baxaynaa kana inuu kii najaxa noqdo Shabeel Restaurant waxaan ugu ducaynaynaa in ilaahay barakeeyo uu ka dhigo kii barakooba Shabeel oo hudheel ka furay Jicaboorka hortii agtiisa oo loo baahnaa hudheel loo baahnaana wuu ahaa mid aad iyo aad loogu baahnaa wuu ahaa ku soo dhawaada baanu leenahay dadka waxaan leenahay siduu ka hore u najaxa ha u najaxa kana waxaan anagu nahay macmiishii ku xunay kii ka furan baraajka suuqa waheen ka furan waa hudheel dee tayadiisa iyo shaqaalihiisu aad u fiican yihiin Maxamed Mirqursame Aerial TV Hargeysa